kulan ballaaran oo ka dhacay bariga magaalada Valandare ayaa nuxurka iyo ujeedada kulankaasi wuxuu ahaa in lagu sagootiyo xildhibaan jaamaca Bokor Dube oo ah xildhibaan golaha sharci dejinta jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaasina talooyin iyo tusaalooyin halkaasi lagu sii farayay asaguna ka jeediyey khudbad aad u qiimo badan goobtaasi yada ahayd haddaba dadkii ka soo qayb galay kulankaasi ayaa dhammaanba hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan caawa halkan xafladan aynu halkaas kugu nimi shirkan ballaaran oo ujeedadiisu tahay inaynu kusoo dhaweyno oo kusii sagootino xildhibaan jaamaca Bokor Dube oo ah xildhibaan baarlamaanka Soomaaliland ka mid a xildhibaanada cusbaaninka soo baxay waxa weeyaan wakiilla u tihiin oo gobol wal oo waxa weeyaan waddankeena ka mid a waxa weeyaan jooga dad aan dab loo shidin marka haddii waxa weeyaan xildhibaanadu ay ka fikiraan uun tooda iyo waxa weeyaan warkharash badan baa kaa baxay meeshii maxaa kaaga soo noqday sanad badan imika joogtaay waxa weeyaan guul maynu gaadhayno jaamac odaygeennu waa halka marku joogay xaggaana odayga noo tegay unbuu noqonaya wixii dee halkan laga farana insha allahu tacaala in laga warwarqabo inaanu dee ku camal falayn ama aanu deeshii nabeenu gaadhsinayn dee uga baqa maynu caawa halkan waxaynu u joognaa ku sagootinaynaa ku soo dhoweynaynaa xildhibaan jaamac Bokor waxaynu halkan kusii sagootinaynaa xildhibaan jaamac jaamac aynu kuwada dhegeysannahay runtii oo haleeyagii xaafadan ama odayaashii xaafadan runtii wax badan ka qaban jiray ah wixii uu halka qaban jiray iyo mas-uuliyaddii hayay iyo kartidii iyo aqoontii unbuu la tegayay halkan inta shirka qabatay iyo xildhibaanka loo qabtay intaba waa salaabaya kalsoonidaadna waad haystaa waa shirran tahay iyo maxamuud oo fadhigii noo sameeyey iyo restoranka sidoo kale xildhibaanka oo isaguna inagala soo qayb galay maamuuska iyo fadhiga aniga dee farxaddaala ito saaxiibka jaama ayaa dee xildhibaan marka aad baan faraxsanaa waan ka farxad badna inaan isku duubnaano oo ka shaqayno midnimada iyo wadajirka oo aynu mar kasta gacanta isqabsano intaas unbaa ugu muhiimsan qaranka Soomaaliland xil baa kaa saaran ilaalintiisa shuruucdiisa xisbiga kasoo baxdeena isna xil baa kaa saaran jaamacna waxyaabihii runtii dee wajaaliyadda isku hayay ay ka mid ahayd runtii dhacdo kasta oo inu qof kasta martiyo inoo yimaada ama dhacdo kasta oo jaaliyaddu qabsanayso dee halkaa u galwadeen inoogu ahaa mid yar iyo mid weynba jaamac Bokor Dube oo ka mid ahaa odayaasha East London ama rukumada East London ayaan odhan karaa jaamac waa runtii dee ninkaa laga wada sheekeeyey aad baa halkan looga warramay jaamac ninku yahay waxaanan qabaa inuu yahay ragga runtii shaqada ay doonteen ku habboon rasuulku waxa la yidhi marka la amaano ciid buu ku shubi jiray ciid baan halkan oo leeca oo ciid baan idku shubila laakiin haddana dadaal bay u baahantay anigu waxadiin ballan qaadayaa ilaa nin ani yidhi rag iska saariyey wixii aanu qaban karno annagoon gobollada kale iyo dee deegaanada kalena dulmiyaynin wixii deegaankana laga soo doortay iyo qarankabaanu u qaban karno kulanka ayaa kusoo gabagaboobay jawi oo farxad iyo rayn rayle caynaawi cismaan ducaale tv ga qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland bariga magaalada